السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وين السلامة أخيارتك وحرن شانل كيغا إن ما أنتوا حكرين يا تشيكن عين حبة تشيكن كاردن وإسقبت عيان سكوك كرين يا هلكم حيقول جرت الله بقى دو بلين يوغر إن حواتشي إن بوين سكو جرة هلكم حيقول جرة تون بابريكا أما بربروني جدودا إن فلفل إن مرق قدار qaando ee maxaa la dhahaa tandoori masala ama xawaajiga lagu talagalay chicken-ka in lagu kariyo ee cusbo toonta freshka iyo toonta qalalan labada waan ku daray intaas ayaan mashallah ka samayn ku daraya waan isku qasay waan si fiican ka soo dhigeliyay chicken-kaygii aan soo dhaqday oo khal ku soo dhaqay ee maqaarkiina ka fiiqay ayaan si fiican u wada marinaa gudahan ka gelinayaa kor ka dhana si fiican uga maray wax dhan waa wada gaarsiina mashallah si fiican markaan u wada mariyo kadibna waxaan sameynayaa bac baan ku xirayaa ama baaquli ku dabool talaagada gelinaysaa siduu dhacaanka u galo habeenkii haddaa marisid aada u fiican tahay ama dhowr saacadood waa inuu friijka ku jiraa oo maaragtay dhadhanka si fiican u galo maasha allah tabaarakallah 5 saac kadib ayaa soo bixinaysaa marka ani maanta habeenkii maanan dhigin 5 saac baan cabaar baan sugay subaxdii baan mariyay dan waan xareeyay frijka ingiriis fiican buu soo dhex galay birtaas hadda aan ku duban lahaa baan soo saartay birtaas yara shabshabaqa baan saxanka ku karinaysa ka xijinaysa dukaamada weelasha lagu gadaa marka chickenkaaga hoosna biyaha ugaga shubaa si uusan u guban chickenkaygu hoos biyaha kaga shubi doona marka birtaas waa inaa saaraa andii kale chickenka markii la geliyo keligiis wuxuu noqonayaa wax qallalan oo maanta dhan birta iyo hoosna wuu kaga dhagayaa marka si uusan u guban ayaan birtaasan saaraa hoosna biyaha ugaga shubaa maasha allah halkan waxaa nagu jira basashii caleenta bay leafka qorfe sanjabiil xuqan toon xawaajiyo isku jirjira maraq qudaar iyo halkan waxaa igu jira dhagayare iyo heel inshaallah intaasaan ku karinayaa bariiskana lagu cuni lahaa chickenka halkana saliidi baa noo saaran saliidda olive aan isticmaali doona inshaallah wataasa saliidda isticmaalo waa midaas olive tas waaye maasha allah halkan waxaa noo qalaysmaya basasheeni maasha allah tabaarakallah waxaan ku darsanaynaa wixii xawaajiyadii iyo waxaan ku darsan lahayn oo dhan bay liifkii toontii filfishi sanjabiil xawaajiyadii bariiska aan ku darin laa isku jiro xawaaji dhudhuub iyo xawaaji burbuur iyo xawaaji kaari maraq ari maraq qudaaran ka wadaa iyo afwan iyo filfil dhagayare xeyl dhagayaraha ma tumin waan iskaga ridawan hadhowna marka bariisku karo aad ka saareysaa maasha allah bariis aad u caraf badan buu noqonayaa heylkana sidoo kale ma tumaysid heylka dhagayaraha waxba ma tumin waan iskaga dhex ridawan insha allah haddana bariiskeeni oo noo radsanaa bariiska biyaan la dhigay adiga 30 minute buu biyo la yaalay waan inta dhaqay biyo maaragtay kula dhigay biyaha markaan dhaqayna waxaan ku daray wax yaroo cusba siduusan bariisku hadhow nooga jajabin oo bariiskeena uu noqdo bariis furfur ah biyaha markaa cusbada wax yar biyaha la dhigaysa bariiskaa cusbo yar ku dartid waxay kaa caawineysaa inaa bariiskaa uusan noqon bariis jajabay oo uu noqdo bariis hadhow sidii furfur u ahaado marka hadhowna waan ka miirayaa dhibma leh marka bariis cusbadan ku yar waan ku dari doona in baan ka yareynayaa marka taasna waa tip kaloo aan idinka faa'iideynayo bariiska markasta oo biyaha la dhigtid wax yaroo cusba ayaa lagu daraa si uu u noqdo bariis furfura uusan kaaga jajabin haddii kale bariisyada qaar way jajabaan markii biyaha lala dhigo hadhow markaa karisad wuxuu noqonaa bariis jajabay asaga dhan marka wax yaroo cusba baad ku daray insha allah waxaan filayaa taasna inay caawin doonto hadhowna cusbada aan ku daray waan ka yareynayaa si maadaama aan markii hore biyo cusbo waxya bariiska cusbo la dhigay cusbada waan ka yareyn doonaa
daama markuu bariisku cusbada la dhigo salka way gelaysaa, bariiskii cusbadii wuxuu noqonaya bariis cusba leh. Marka cusbada dhow dambe waa iska qiyaasaysa, waad ka tijaabinaysaa insha allah. Taasna waa taas. Hadda marka insha allah isku walaaqayna bariiskii inay isdhex gelinayna intuu ka qalaysmo dii ilaah yiraahdo. Insha allah dhowna waan biyeysanaynaa, markuu si fiican u qalaysmana biyihii kulula. Halkan masha allah waxaa noogu jira basbaaska intii bariiska noo karaayo, toon, basbaas, liin. Halkan waa qumbe, qumbaha shiidana qalalan iyo qumbaha waxaan isticmaali doonaa kokin. Halkan cusbo yara noogu jirto, kamsar caleen iyo nacnac ama mint, coconut creamkaasna wax yaraan kaga darsanaynaa. Makiinada cabitaanka waxaa dhan isku gelinaya masha allah, waa isku wada shiidayaa ila yiraahdo. Halkan waxaa noogu jira sabiib masha allah, danaan bariiska korka kaga shubanin doono hadii la yiraahdo. Markaa isagana waxa yara saliida ku qalaynaynaa insha allah, hadduna tiish yar baan u dhigaynaa siduu saliida uga nuugo. Masha allah bariiskeenina waa kaasa, masha allah bariiskeeni iyo chickenkiina waa kaasa, isagoo ovenka kasoo baxay saasuu kusoo baxay masha allah tabaaraka allah. Hadee waa kaasa wixii commenti ana idinka xaggiina waaye. Masha allah fadlan subscribe, hadaa ka heshay like, commentiga wixii farina igu reeb hadii la yiraahdo. Basbaaskeenina saasuu kusoo baxay, chickenkeenina waa kas masha.